bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan halkan rabay inaan marka koowaad uga hambalyeeyo shacabka soomaaliyeed oo ay maanta oo kowda desembar labakun iyo saddexiyo labaatanka ay maanta ku guuleysteen ama dowladda soomaaliyeed ay ku guuleysatay in cunaqabateyntii hubka oo soddoniyo kow sano saarnayd laga qaado maanta oo kowda desembar abakun iyosdeyoaaaanah hambalyadaas kadib soomaaliya dadaal dheer ayay usoo gashay in cunuqabateynta maantan la soo gaaro haddii aan background idin siiyo soomaaliya cunuqabateynta waxaa la saaray kun sagaal boqol sagaashan iyo labadii bishii maarso rsolution u n security council numberkiisuu ahaa ooqoyoooyewaxaana loo saaray maadaama soomaaliya dowladdii dhexe da oo dalka ka talin jirtay ay burburtay hubkii iyo saanaddii ciidankana uu gacanta u galay dad shacab ah ama qabaa-il isdiriraya ayaa beesha caalamku waxay aqoonsatay in soomaaliya loogu hiiliyo in cunuqabatayn la saaro si looga badbaadiyo in hub aan xad lahayn oo y isku sii laayaan uu gacantooda soo galo sanadkii labada kun markii dowladdii arta la soo dhisay ayaa ugu horreysay in ay soomaaliya ay dowlad dunida ku matesho yeelato hase yeeshee dowlado ku meel gaara ayey ahaayeen iyada iyo dowladihii ka dambeeyey ilaa labo kun iyo laba iyo tobankii la helay dowlad loo aqoonsan yahay inay dowlad dhammaystiran tahay dowladdaas xasan sheekh maxamuud madaxweyne ka ahaa ayaa bilowday dadaalki koowaad oo lagu qaadayo cunaqabateynta dadaalkaasu wuxuu keenay inay ku guulaysato in laga qaado qeyb ama barshal wax la yihaahdo soomaaliya ooay awoodo u hesho inay hub ay soo gadato iyada oo mareyso jidad ay beesha caalamku qoondeysay howshaas oo hadda toban jirsatay ayey soomaaliya hubka ku heli jirtay oo ay hubka kusoo gadan jirtay hubka loogu deeqi jiray inta badanna n in hub yaryar aawaxa gacanteena soo geli jiray sanadkii labo kun iyo labyo labaatankii mar labaad markii xasan sheekh maxamuud lasoola soo doortay bishii augost ayaan u n security council koox ka socota oo farsameyaqaana muqdisho nagu yimaadeen oo aan iska wareysanay sidaa aan ugu guuleysan karno iyo waxa naga hortaagan in cuna qabataynta nagala qaado dood dheer kadib waxaan isla qaadanay in habraac aan ku heshiinay soomaaliya loo dhigo kuay ku gaari karto howshaas habraacaas wuxuu ahaa toban habraac oo aan ka shaqaynaynay sebteember ilaa sebtembar labo kun iyo saddexiyo labaatankii dhammaan tobankii habraac soomaaliya way ku guuleysatay xoogayaha guud ee qaramada midoobey ayaa qoraal uu soo saaray ku qiray soomaaliya inay tobankii habraac ku guuleysatay sebteembar ilaa hadda oo bishii hadda dhammaatay novembar ayaa soomaaliya waxay ku jirtay marka dadaal siyaasadeed iyo mid <simitation> diblomaasiyadeed oo arintaas shan iyo tobanka xubnood looga dhaadhicinayo inuu wakhtigii somaalia cunaqabateyn sii saarnaan lahayd u idlaaday dadaal dheer kadib hawshaas ilaahay waa nagu guuleeyay maanta oo kowda desembar ah ayaa cunaqabateyntii la qaaday xaggee halkan ka aadaynaa mas-uuliyad xooggan ayaa soomaaliya xaggeeda soo aaday oo ah in ay yadu ka ilaaliso hubka edalka soo galaya iyo qaabka hubka markuu dalka yaallo loo isticmaalayo iyo cidda ay tahay inay gacanteeda ku jirto howshaas madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu dicreeto kusoo saaray xafiis cusub oo xafiiska amniga qaranka hoos taga oo la yiraahdo central monitoring department oo howshaas hubinaya in ay soomaaliya awooddeeda hesho dabcan tabar iyo dadaal badan ayay u baahan tahay in la dhiso laakiin jidkii hadda waa haynaa waxay hawshaan waxweyn ka caawin doontaa soomaaliya inay kala wareegto ciidamada atmis ooilood kadibdaohaosomaaliawaxay hawshaan ka caawin doontaa in ay shabaab muruq ay u sheegato ee heli karto soomaaliya arintan waxay ka caawin doontaa inaya maanta dal si dhamaystiran gobanimaeedku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban kushuba <tip> doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shubay iyo dahab koor numberka xidig hal ibar hal afar gees